صدح يصدن كيسا نادودي وقودن بيسي اي سوماني لانجرتي اياني هاي سنين قونسي عالمية تاسي وقوة هايد عقبت وين هرو مركا يكابي ياشي دا دقالها يدين عياد بدن لي هادا بس دي واركاي ساهو قامية دا عدكا اه اني سوماني لان نقوطو دل مدح بنان حدي اد عدكا اغسيسو دبلوماسي قارانا ايا سياسة دا اريما هادبت يحرير كعالمي ايا بلانقادية دي وقوة وينا وسمية شعبك سوماني لان وانا غيب كلي وكمي دا برمامش سياسة ديتك وحقب ديو وذكر احسبق معارضك ايه وداني محوكا قبن دونا سياسة دا اريما هادبت سوماني لان لماهو بيو اقون تو ده دبلوماسيين تا سوماني لان اكشاقين ايا سياسة دا اريما هادبت سيدا او كلينا لماسي يو حدا تابا برا ديرا ده او ايكو فهمان شقادا اي قبان ايان بوشي سكد بسلو غارو هميلا دا ايو يول كحسبق وداني حكومة دا كدالتا ايا وحا اي بلنقا دايسا وحا اي عورين دون تا سياسة عردن تاسيو اي كقيب جلي دونان حسبية دا قران كا ايو قولياشا قران كا سوماني لان او لغو دا قرفين دونو حال ميل ايا دا او يول عد اي داد كرير سوماني لان ليهين برتل ماميت سانا يانا اقوانسي عالمي يسيدي اي وغهلي لحايين الدنيا ده انتاسي كدبنا وحا اي قادن دون تا يول عد ايا دا او لغرشين ايو دلال كحو غالا سارا ايو iya halka uu jiro aqoonsiga caalamiga ah ee ay Soomaaliland doonayso 3 sanado waxa ay kala saari doonaan diblomaasiyiinta hoggaaminaya xukuumadda ka dhalata xisbiga wadani guushiisa kadib doodaha cadcad ee aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo khilaafka siyaasadda ee gudaha Soomaaliland waxa ay kale oo dib u soo cusboonaysiin doonta kuna baahin doonta dunida warbixintii midowga Afrika uu 2015 ka sameeyay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sidoo oo kale xisbiga wadani ee isbeddel doonka ah dardar gelin doona sidii ay Soomaaliland u yeelan lahayd xiriir diblomaasiyadeed oo caalami ah iyadoo oo diirada la saarayo in ay Soomaaliland ku biirto urur goboleedka igad midowga Afrika iyo qaramada midoobay kuwaasi oo iib geyn karaaya dooda aqoonsiga caalamiga ah ee ay Soomaaliland doonayso 3 sanado intaas uu kaliya ma aha waxa lagu sameyn doona qorshayaasha ay xukuumadda xisbiga wadani samayso guushiisa kadib dib u eegis sanadle ah taasi oo wixii suurta galay iyo wixii aan suurta gelin lagu kala ogaanayo sidoo oo kale waxa ay tababari doontaa diblomaasiyiinta yara oo firfircoon kuwaasi oo ka soo baxaya gudaha Soomaaliland fahmayaana xidhiidhada caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda sida looga guul keeno xidhiidhka wadamada Soomaaliland muhiimka u ah oo la xoojiyo iyo talaabooyinka tirada badan oo la isku lifaaqaana waxa ay horseedi doonaan aqoonsi degdeg ah oo ay Soomaaliland hesho.